khataro si. go ay adag tahay in aadamuhu ay ku dhiiradaan ayaa mararka qaarkood waxaa la helaa kuwo u badheera arimahaasi iyagoo damcigoodu yahay inay ka dhabeeyaan yoolkooda dhib kastoo ay ka maraanba fridish waa nin u dhashay dalka jarmalka waxau soo maray shan iyo toban wadan oo ku yaala qaaradaha yurub iyo aasiya isagoo wata mooto afrika waxauu ka soo galay somalilan gaar ahaana magaalada berbera walow aanu mootadiisa ku iman somalilan هدنا وحاو سو سار تي مركب اساقونا وحاو سو راعي دياراد وحانا وكا سو داقي هرگيسا وحانا وبربرا كا سو كاعي سي موتا سي حل او كا بلابي سعدال كي سي قارة دافريكا وحاو سو مري مغالو ينكا بربرا ايو شيخ هدنا وحاو يهيم سوغان يهي مغالا دا هرگيسا وحانا و سي دافا ياسي داو شيغا اي توبيا كينيا تنسانيا يوغاندا رواندا إلا وكا غارة يو سو دافريكا My name is Friedrich. I am from Germany.

waxaan safar ku soo maray anigoo wata mootadaydan ilaa iyo shan iyo toban waddan oo ay ka mid yihiin waddamo ku yaala bariga yurub turkiga iiraan imaaraadka cumaan somalilanna waxay noqotay wadankii ugu horreeyay ee aan yimaado afrika waxaanaan usii dhaafayaa waddamo kale oo ku yaalla afrika waxaannu weydiinay haddii uu dhibaato kala kulmay intii uu ku guda jiray safarkiisan run ahaantii may jirin dhibaato weyn oo aan kala kulmay safarkaygan waxase jira inaan dhibaato yar kala kulmay adeegii kaargooga ee markabka oo mootada iga soo qaaday cumaan ila somalilan sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadda dahabshiil ay ku soo dhoweysay markii uu yimid somalilan markii aan yimid somalilan waxay gu soo dhoweysay shirkadda dahabshill group horena dahabshill waxaan ugu soo arkay waddammadii aan soo maray runtii waa shirkad weyn Uh, the first time I saw the Dabshil Bank was in the Arabic countries like Emirates and Oman. And now uh, I get the chance to work with them together. And I hope I will see them in East Africa again, like Kenya, Ethiopia, Tanzania, everywhere. And I hope they will help me almost there. ninkani oo u dhashay wadanka jarmalka ayaa ilaa afar iyo toban wadan oo ku yaala <laughs> yurub iyo sidoo kale qaaradda aasiya waxauu ku soo maray mootadani aan dhakada kaga fadhiyo soomaalilanna waxay noqotay dalkii shan iyo tobnaad ee uu yimaado ninkan u dhashay dalka jarmalka waxa uu sheegay in somaalilan ay tahay halkii koowaad ama dalkii koowaad ee uu ka soo galo qaaradda afrika sidoo kale waxa uu sheegay in safarkiisa uu sii socon doono ilaa uu ka gaari doono badi wadamada qaaradda afrika mm shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee somtl abaalmarinta macmiilna qomilkii leh in ka badan afariyo toban kun oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa uniyo shan boqol oo dolar ilaa abaatan kun oo dolarka maraykankaa ku shubo nus ama rooo keliyaalaaadeega ii dahab